حنان فاشيون وحي كو كينت تركم مو هبا حنان فاشيون dad aan dhicin oo wili dhulkeena aan ka dhicin baan dhagihiina u wadaaya ii diiba maqalkiin kamarag waxa xiliga quruxda iyo labiska ee shirkadda xanaan fashion dubta oo soo arkay dabadeed wax ka dhaha dharka mooha bay xanaan fashion arday yaa wax dhigi kara mugaad aragto dharka mooha quruxdiisa dabanka iyo gacantaaba isku dhagaaya rakab mooha bay xanaan fashion ay baad ka dhinac yaal iyo dharka day quruxdiisa cunugaad dhashminaada nugeen dharka mooha bay xanaan fashion dhigiisaad gashay ma aan dhig hediyadiis dharka mooha waa sabda maestran waxana uu ka kooban yahay shaati sarwaal marna wiilka uu ka dhigan kara looga dheere marna half j funaanad iyo suun aan adi ahayn waa qobiyo quruxda wiilkaaga hadii aanad u dooqin sayska kabaha mooha bay xanaan fashion oo laga heli karo meel kasta oo dharka mooha bay xanaan fashion lagu iibiyo dharka mooha cajaa'ibta lama filaanka ah ee sanadkan uu wata ayaa ah ipad aan adi ahayn sanad ilaa iyo 7 jir waxa uu helayaa ipad 7 inji ah halka 8 ilaa iyo 14 jirna uu qaadan karo ipad 10 inji ah dharka mooha bay xanaan fashion waxa aad keenay kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama xarumaha shirkadda xanaan oo ku kala yalla wadada makkah al-mukarrama kasoo horjeedka immigration-ka xamarweyne vagto isla xamarweyne muqdisho mall bakaaro suuqa khalifa waxa dharka mooha bay xanaan fashion xataa habeenkii aad kasoo iibsan kartaa bakaaraha sidoo kale waxaad keeni kartaa nairobi isli gaar ahaan suuqa amko iyo kasoo horjeedka masjidka al-hidaya ama wixii faranta dheer waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda